Somaliland haddaan sharciga lagu dhaqmin cidna u shaqayn maayo xoogga iyo xeeladaha yar ee kooxaysan cidna u shaqayn maayo. Cabdimaalik wuxuu xidhan yahay maalmood ka badan buu xidhan yahay. Dastuurka iyo sharciguna waxay dhigayaan ugu badnaan qofku inuu 45 maalmood uu la rumaan garay karo maxkamaddu. Ma garanayo qodobka sharci iyo xeerka loo cuskaday ninka xarigiisa. waxa la marayaa in wanjaraad la sameeyo institutions an qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eedaa cidda deesha qaanuun shakhsiyeed qaanuun iyo golahan ilaahay cidda dacwadaas si waa la weydiin doonaa golaha uu yeeri doonaa hadii rabiidmo waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay la maanta xukuumadda lagama hayo naagtii uu sheegay dalka laga saaray hadduu Cabdimaalik beenaalay maxaa naag dalka looga saaray maxaa looga saaray wax u baahan in la difaaco oo xaqiiqada bulshada loo sheego hadii la doono in xarig lagu qariyo ma qari karayso waxa weeye waxaanu u nasteexaynayna waxaanu leenahay walaalayaal aynu sharciga aynu dhiganay iyo xeerarka aynu dhiganay isku xukunno isku dhaqanno mudanayaasha kale inta kale uga tagaya aad iyo aad baad mahadsantihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xarigga samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo noqday haatan mid xarkaha iyo mujaraha bagoostay. xarigga samafale Coldoon ayaa haatan ku sii dhow in bulshadu ay samafale Coldoon xabsi ku baylaawaan. waxaa jiray dad yow dhowra oo mudooyinka ugu dambeysay ka hadlay walow labadii cisho u dambeeyay ee afka juuqda jareen dhammaanba dadkii uga hadlayay xarigga samafale Coldoon waxaana loo baahan yahay in dib dardar gelin loogu sameeyo bulshada si samafale Coldoon ay xariggiisa u soo dhirindhirino. xildhibaanadani ayaa waxa ay sheegeen in samafale Coldoon arintiisa la baari doono isla markaana siyaabo kala duwan loogu doodi doono. xarigga samafale Coldoon ayaa haatan maraya muddo ku dhow 7 bilood oo xiriir ah oo ku xidhan yahay xabsiyada Hargeysa. ehelada Coldoon ayaa noqday kuwa iyaguna warwar dhankooda la jiifa bal ila daawo muuqaalkan ay ku hadlayaan dhammaanba xildhibaanada ka soo jeeda golaha wakiilada Somaliland oo iyagu aragtidooda iyo sidoo kale dareenkooda ka dhiibanaya xariggan samafale Coldoon lagu haysto si aynu samafale Coldoon ugu yeerino sidoo kale in xabsiyada uga soo deeno sheer garee muuqaalka la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed mahadsanidin waan la socdaa in badan waan daawaan dhageys waan la socday sida warbixin u soo baxayaan iyo wararka baraha bulshada ku jira golaha imika kulay dood baa ka socota ilaa maanta ilaa bari ku saabsan xeer hoosaadkii oo imika la soo gabagabeeyay marka golaha tiisa wali waa hawshaasaan wadnaa laakiin arrinkan iskuulka ku saabsan iyo kii hore abaarsada in badan buu bulshada ku soo noqonayay waxaana ahayd inay dee xukuumaddu guddi u saarto xaqiiq raadina inuu madaxweynuhu isagu wixii oo dhan jeebka ku qaato oo uu yiraahdo abaarsaan tagayoon soo eegay oo waan ku qancay waxa ugu wanaagsan in waa madaxweyne markuu tago kulay kaarbad casba loo sii dhigaya oo meesha waa la sii nadiifinayaa inuu guddi u kuur gasha oo dadka si qoto dheer u wareysata ayay ahayd inuu diro taana uu ku mu samaynin taasna waa taan imika kula talin lahaa inuu sameeyo waayo arrinkanu inuu ka sii daro mooyaane kama soo reynayo waxaana kulay waa suurtagal inay wax ka jiraan waayo waxaan ogahay missionary-ga ama dacwadaha ka socda Afrika inta laag tahay aan ogahay dalkeenana inay ka socoto marka in feejignaan badan iyo baaritaan badanba markastaba ay jirto ayaa muhiim ah marka wixii jiraaba waxay soo baxayaan haddii baaritaan la sameeyo waxay ummaddu saa uga qaylisana wuxuun baa ka jira maanta adduunku sidoo hore maaha wax la dadabasi la qarin karo maaha social media iyo wax walba fududeysay adduunkii isku xidhmay marka ummadda intaa lag waxay ka qaylisay haddaan ku celiyo waxaan isleeyahay waxbaa ka jira laakiin baaritaan bay u baahantay xarigga Coldoon niyo barihan dambe waxaa la moodaa in xukuumaddu caadaysatay in dadka ama ka hadlaan arrimo jira marka ama si kale ha hadlaan ama siyaasad fadhiyaan oo shaqadooda iyagoo wata si sharciga aan waafaqsanayn la isaga xidho Coldoon taas maan u arkaa wuxuu aaminsan yahay taacidina kulay lama qabto
waa wax gaara laakiin dee dariiq loo mara bay leedahay taas inay dariiqeeda xukuumaddu u marto haddii taa ku eedeynayso ayay ahayd laakiin waxaanu soo qoray dee waa xaqiiq jirta oo bulshadii oo dhan baa ka qaylinaysa marka taasna dee baaritaanka marka la baaro ayuunbay ahayd haddii isagana raad soo galo in dabeetana la xidho laakiin sida loo xidha khalad weeyaan sharcigana ma waafaqsana waanay badatay iminka nin baa jira t v wariye oo ka shaqayn jiray badda casmiga la yidhaha tv-ga nin u xidhan wasiira sheekh maalin dhood la sii daaya baa jirta marka wax la moodaa dee inuu dulmiga xadhigga sii goosanayo awooddii xukuumaddana nin walba siduu doono uu isticmaalayo marka taasna waa xil madaxweynaha saaran inuu wax ka qabto waxay u gudbiseen xukuumadda in ay ka soo jawaabto sababta mid ka mid a xildhibaanada xafladda u dhiganaya looga joojiyay waxay ku dambaysay taas weli hawsheedu way socotaa guddoomiyahana hawshaa dee gudbiyey war naga ka soo noqday weli ma jiro gol ahaan laakiin kolley dee haddii ay wakhti in la siiyana way habboon tahay haddii raagtana dee dabagalkeeda iyo dariiqa loo maray iyo kolley taasna waa mid meesha noo taalla laakiin dee waa mid aananu kolley ka hadhaynin oo aan warbixintii sida arrinku u dhacay iyo waxaa sababay iyo waxaa cidda ka dambaysayba aanu sugayno arrintaa kolley daayaamahan hadalkeedu waa badnaa ilaa maalinkii madaxweynuhu jaamacadda dafcaddii koowaade ka qalin jebinaysay uu furay uu markaa uu soo xidhay hadalhayn badan baa ka timid iskuulkaana hadalhayntiisu waa jirtaa horta ugu horrayn jaamacadda dee hal boyntiyo muhiima baa ka soo baxay oo ah gabadha maamulaha ka ah iyo waxay tahay iyo shakhsiyaddeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo shaqada ay hayso oo run ahaantii dee caddaymo badan oo ay leedahayna iminka sidaa hadday u rasmi tahay markaa ilaa hadda lasoo bandhigay arrintaas gabadhaas hawsheedu hadday xukuumadda ogeyd oo gaar ahaan wasaaradaha ku shaqada leh wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqafta labaduba waa mas-uuliyad midna diintiiba haysaa midna waxbarashadii si guud haddii gabadhaasi sidaa tahay wasaaradahaas waa in madaxweynuhu tallaabadooda ka qaado mas-uuliyiintooda waayo ummaddan ammaanadii lagu aaminay ee madaxweynuhu u dhaartay ee anagu u dhaaranay oo ah in caqiidadooda iyo diintooda loo ilaaliyo ayaabay gaf iyo meelka dhac ku sameeyeen cidayna hubinna ubadkii marka bulshada waa u dhiibeen cabdimaaligna haddii lagu xidhay gabadha iyo macluumaadkii iyo xogihii dee maanta cid walba ay daalacatay ee uu ka diyaariyey haddii lagu xidhay waa gaf waana meelka dhac waa nin xorriyaddiisa si dhaqsaa loo siiyaa haddii dee arrin kale ay u xidhan tahay oo cabdimaalig loo xidhay oo qolo waalidiinu hadlaysay baan arkayey oo cabanayey oo arrin kale loo xidhayna arrintaasina waa inu cadaalad helo dadka kalena wayna cadaalad helaan arrinta iskuulka abaarso muddo dheer baa hadalkiisu marka badan yahay iskuulka iyo jaamacaddaba dee dadka dhigtaa waa ubadkeennii waa ubadkaanu xildhibaanada u nahay waa ubadkaanu xilka u qaadnay sharaftooda iyaga in la ilaaliyaa waa waajibna saaran ummaddana saaran xukuumaddana saaran diintooda in la ilaaliyana waa waajibna saaran hal qodob waa lagama maarmaanoo waxbarashada iskuulkaas inay asaas u noqoto tarbiyada iyo shareecada islaamku iyo jaamacadda iyo kuwa la midkaaba waa waajib sida qodobka 15 ee dastuurku uu markaasi qeexayo waxaan ku soo afmeerayaa markaas iskuulka iyo jaamacaddaaba ardayda in loo ilaaliyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda wixii waxbarasho dheeraada ayna siinayeen waa halkeeda laakiin asaas tarbiyada islaamka iyo markaas diinta islaamka barashadooda waa inay soo noqoto gabadhaasina xukuumaddu waa inay si dhaqsa uga soo jawaabto say dalka ku soo gashay cidda u ogolaatay waa in ummadda la hor keena baaritaankeedana waa la geli goluhuna mas-uuliyaedkii iyo waajibaadkiisa uu qaadan doonaa marka guddiyadiisa la sameeyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نبينا عليه الصلاة والسلام وحو دمانتي راعباتين راعي كستانا وحو مسؤول كيهاي وحاو راعيو سيدان لأشرقيد دينتين مسؤول بيرو كوضا هاي إلالينتيدا قف كستانا halka uu maxaanku ilaahay kaga jiro nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam
man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadu haddii wax munkara aad aragto cidda awoodda u leh inay gacanta wax kaga beddesho waa inay kaga beddeshaan walam yastatix haddii aanad karayna وباللسانك وين العرب كاي wax kaga bedeshaa haddii aanad kari karayna adcaful iimaan waa inaad qalbiga ka nacdaa marka arrintan imika maalmahan the current story socota ee ka socota maxaan ku raashaa shaacada barwaaqo iyo gabadhan sheekhada kristanka ahayd Joy Isa oo macruuf ah oo waxaan ku raahdaayeen dalka Nigeria macruufka ah oo ay xitaa soo hanbaliyeen qoladii inoo soo dirtay yiraahdeen waxa ay talaabo gelisay Soomaaliland oo muslim ah sheekhadii waxaan ku raahday Joy waxa mas'uuliyadda ugu weyn oo ku dhacaysa waa madaxweynaha mas'uuliyadda labaadna waxay ku dhacaysaa cidii uu eegmaday madaxweynuhu isagoo aad iyo aad aanu ixtiraamayo in ay qaado mas'uuliyadda waxaan ku raahday ilaalinta dhaqanka wanaagsan ee suuban ee islaamka barashada caruurteenu ay baranayso maxaan ku raahdaa wax la barayo in laga analyze gareeyo oo laga ogaado cidda wax baraysa waxa ay yihiin sida la ashrigeedu waa mas'uuliyad weyn oo dhamaanteen in saaran xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan baadanu baarlamaanka nahayna insha Allah bismillaah alkarim arinta iyada ah si aan dib inoogu soo noqnoqonin waanu ka yeelan doonaa maxaan ku raahdaa fadhigeeda iyo hadalkeeda iyo naqaaskeeda iyo ka qaadasho waxaan ku raahdaa talaabo ku haboon insha Allah bismillaah alkarim wallahu muwaffaq Soomaaliland haddaan sharciga lagu dhaqmin cidna u shaqayn maayo xoogga iyo xeeladaha yare kooxaysan cidna u shaqayn maayo Cabdimaalik wuxuu xidhay mood ka badan buu xidhay dastuurka iyo sharciguna waxay dhigayaan ugu badnaan qofku inuu 45 maalmood uu la rumaan garay karo maxkamaddu ma garanayo qodobka sharci iyo xeerka loo cuskaday ninka xarigiisa waxa la marayaa in wanjaraad la sameeyo institutions an qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro waana la weydiin doonaa xeer ilaalinta qaranka eedaa cidda qaanuun shakhsiyad qaanuun iyo golahan leeyahay cidda dacwadaasi si waa la weydiin doonaa golaha uu yeeri doonaa haddii rabbi idmo waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay la maanta xukuumadda lagama hayo naagtii uu sheegay dalka laga saaray hadduu Cabdimaalik beenaalay maxaa naag dalka looga saaray maxaa looga saaray wax u baahan in la difaaco oo xaqiiqada bulshada loo sheego hadii la doono in xarig lagu qariyo ma qari karayso waxa weeye waxaanu u nasteexaynayna waxaanu leenahay walaalayaal aynu sharciga aynu dhiganay iyo xeerarka aynu dhiganay isku xukunno isku dhaqanno mudanayaasha kale inta kale uga tagaya aad iyo aad baad u mahadsantahay